كان شمال انت تموى يقول السنه يلا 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 انا ما باخذ مرعى ولا هذا البرين كذا لباط لباط ولا ما تاك وانا هاي صبرون صبرون ما تاك وصبرون يدحك شنو بس شيء ثاني ما حد عاي انا اقول مرعى ولا ما تاك يا مكاين مكاين هو وسعد موسى صوتك يا موسى كذا صوتك يا كذا صوتك يا ان فزحه وقعنا مارا كنت انا هبغي غنيه قعنا مارا كنت انا هبغي غنيه ما شاء الله قعنا مارا كنت انا هبغي غنيه ساعه ساعه المشي وقال لنا نكن محبوسه ايه مقعه مقعه محبوسه انا قاعد اقيسه dadkoodi baa gacanta ku haya wax walba yeeli karo waan ognahay waxba lagu ma sameyn karo magacaagu dharkaha laga bedelo cuntaha la siiyo ragga si fiican loo dhaqaale iswaye magacaagu walaal mustafa ahmed usmaan mustafa qoloma tahay nambar iyo nambar sagatiga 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 furahaanti maanta waa guul weyn waa maalin weyn iyadoo waliba jamca ay tahay oo ciid tahay ayaa waxa weyn nimankii mujaahidiinta maanta ay cibaadeysteen cibaado labaad bay cibaadeysteen waxay ku jahaadeen nimankii waxa weeye argagixisada la soo khalday ee SNM dhalinyaradii muusabbiixi oo duleedka magaalada Lascaalad ku soo daad gureeyay toobar xataa aan loo furin iskuuladii waxa weeye laga soo qoray laga soo qorayay jaamacadaha laga soo qorayay ayaa maanta lagu cudaadeystay waa lagu cudaadeystay sida muqaalkeena hore aan ku sheegnay ba dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Lascaalad ee xarunta gobolka Sool dhinaca bari ee magaalada Lascaalad buurta maraaga ciidamada SSC ayaana la wareegay si waxa weeye sharaf leh iyagoo cararay muqaalada ee dhowr iyagoo cararay waxa weeye cararay oo fashfashtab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 
وتن يجو عرر هيا مقالة لنا خرنا وين إيش هيجي يجو عرر يا إنا كيني دونا يجو عرر يا فريد غلين يا إنا كيني دونا هري باني نقول هيجي ما تقول وين بعد عضي إذا ما الإس سي وحاء لو ريجن سلقي معلمي وجود بيجي إذا ما الإس إن بسكور سنين بورت مراجع وأنا سلقي وجود بيجي إذا ما الإس إن أي كو أي وحويك عندك هيجين een agagaarka buurahaas maraaga iyo sidoo kale tooga weyn intii ka horeysayna maalintii hore laga soo qabsaday maanta marka ciidamada SSC ee jamaahirta waxa weey ku sugan furimaha dagaalka waxaan leeyahay guul weyn baad gaadheen ilaahay baa inagu guuleeyay halgan guuleystay baad waxa weey dhaxda kaga jirtaan waa maanta waxa weey waxaad sameeyseen wax taariikhi aad sameeyseen wax taariikhi aad u soo hoyseen ummada Soomaaliyeed eeyna daawareysa ee midnimada Soomaaliyeed jacel ee aragta dulmiga la inagu soo weeraray guul weyn baad u soo heysan shacabka gobolada SSC iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed ee midnimada jacal waxaanu leenahay guusha maanta aad gaadheen iyo kuwii ka horeeyayba waxaad ku gaadheen ilaahay baa ina garab istaag wada xaqad ku taagantiin wada xaq ayaad ku taagantiin wada xaq ayaad ku taagantiin nimankaas waxa weeytii faysan ee rafaadsan ee aragtay rafaadku ka muuqdo ee waxa iblaahay ee iblaahay ee blaani waxa weey aan qabaysan biyo hata malowey war biyo hata malowey biyo alla nimanku waaga hore nirab fiican bay noqon lahaayeen waxa weey wax wasaq iyo siigo iyo rafaad dushooda ay saarantahay nimanka marka nimanka waa qayb kamida aan ina xusuusiye yen hadlaaradu ila tagine waa qayb kamida nimankaas waxa weey maxabiistii maanta la qabtay qayb kamida weey qayb kala soo socota hadaba la socda hadhow baad wax soo sheegi doontaare qayb kala soo socota oo halkan iyadana aan soo dhigi doona waa qaybti ugu horeysa ciidamadu ay keenen dagaalkuna wuu socdaa gaadiid dagaal baa laga furtay oo hub baa laga furtay fara badan oo saldhigii oo dhan baa gacanta iyo gawaarida oo qarareen baa waxa weeye meesha yaali iyo saadkoodi iyo hubkii bay meesha kaga qarareen oo iyadana yaala dagaalkuna wali waa sii socdaa waxaan rajaynaynaa ayagoo intay sii ordayaan in la soo qabto waan sugeynaa insha Allahu ta'ala muqaaladeena dambe ayaan ku kor istaagi doonaa muqaalka hal la fogaayo like hal la saar hal la fogaayo muqaalka hal la fogaayo maanta kale waxa weey dhiga 100 waana maalin cibaade waxa weey hal la fogaayo insha Allahu ta'ala markii jumcada laga soo bixiyo saa ku siiya baraha bulshada aad u turtura oo u fogaaya nimankan marka mid baan nimankan leeyahay midna waxaan leeyahay jamaahirta SSC baan leeyahay
جماهير تأسسي وحان لاهاي دقال وامد كان اوكالي إيا كوي لابدي مالين يوغودن بيي دعاي وا دقال حيق مضاي سم وحاد سوء عشتين وحاوي يقود حقتين كاراركي لابد بقلو صنو الهانجرتين سببتو أن نمان كان نمان نالا دقالا بكنا ماهاو وحاد هايدان رقي فلادا كل دقالا ما يديارضو دياراتكو سوري درمي بال هايدان هان كاسار لهايدان قب كاسار لهايدان كوان وحايلا هايان كوي تلسواد اكسد انجريس نهور كعيري وحاو انجريس هاتكو جبسين باي هايان انجريس يا يقبع اسلاة جبين وارقي يقوه ليا صومالي او وحاوه لا استعمالا باي هايان او انتي لو استعمالا انجريس كي يددكي وحاوه دول مغضا ياشاها اي قوم استياشاها اي سوء ادي اكسدان باي هايان فإذا كما يدفنوا انتهي جميعاً بعد إياقنا كحو رئيسين إنجريسكي ودكاني سديه كبر بروسين أو وحاوي وحاوي كبر بروسين قريه قبلوتك كبر بروسين أو إلميهي وحاوي عروتو هذا ماشي وحوناي ذا لغو بري أيه الدوكسي وحاوي الدوكسي ذا يوغا سارين قالان ماذا لغو بري حيي أيه وحاوي كبر بروسين رقع نوع عاسا أمالاين مهاي إنين الله تقال مكران مثلين إن لا تقلم كران تضمن أيها واحد اللي ليد لسه يستأجر هيان سديت بلا تقلم بسعود ما حتى لا بولا قاضي ما حكنا ولا سمي ما حكير ولا سمي ورت لا بدو مش تقلم بسعود مش هوب بالسكوير ديك سنة يا هوب أيها السكوير ديك سنة يا تبى بور بحكسو كذا تقلم كقرش هو بهن ياي دجنهم هو بهن ياي ديارجرو هو بهن ياي عدود هو بهن ياي مني هو بهن ياي سد هو بهن ياي معيار بدو ما ليس مرك يار ما همرك يار ما مالي والبطلابة نوع عن عيدا بدو قادة هايين سيدة دابلود مالين بميل بالسوء إيمان هايي مالي بميل بالقارة هايي مامو اللذي بالدي مامو الكي خاطب استيد بالديسة هايي احتراف بالرهادين هايي دولاد الفدرال كالاقا سورادعين هايي ودامة جار كابا لو سفر هايي حقات جيرتي هادو مركا حقات جيرتي انداسو شقائي سوقتي مركا عدليا دهي سيدة بلود ده هالميلة تاقي هاي حقا دقالكم مركا meel fiican bay maraysaa dagaalku ma aha badal rida kaliya dagaallo badan ba jira wadamada dariska in laga dhaadhiciyo qaramada midoobay laga dhaadhiciyo beesha caalamka laga dhaadhiciyo urur goboleedka igad iyo urur goboleedka waxa weeye ururada waxa weeye midowga afrika laga dhaadhiciyo waa dagaal waa xeelad siyaasadeed waa ogtay nimankan siyaasadda arimaha dibadda way ku jabeen warbaahinta way ku jabeen meel walba ay ku jabeen dagaalku way ku jabeen go'ko maalin walba si qararaya ee waxa weey dhabarka wiilasha xabada dhabarka ay kaga wada taalo kulgud iyo qalaadka ay kaga wada taalo marka waxaan leeyahay nimanka dhaliilahayo nimankaas dhaliil malahdiina SSC dhaliil male guul baad gaadheen iyagoon hore u diyaar garoobin 15 sano maamul fadhiido waxa weey dhibaato badan oo dulmi wada ah u haystay oo argagixisa u haystay hal doorkooda leenay hadana marka talaabada qaadeen talaabo guul away guul weyn wey guul weyn oo taariikhiya wey oo waxa weey ku dayasho badan waxaan leeyahay insha Allah ta'ala ilaahayna garab galo ilaahayna la garab galo oo horay u socda ayaan leenahay waxa kale oo nigu taraya oo mar walba muqaalkayda qayb ka waa inay ka dhacdo deegaanada nimanka ay degan yihiin ee noodo waa in waxa weeye la barakiciyo way waa in dagaalka halkan lagu koobin way waa in jidgooyo lagu sameeyo way waa in gurmadkii ambalaasta waxa weeye dhaawacyadooda iyo meedadkooda qaadahaya ee waxa weeye dhaxdi loo galo waxa weeye waxa weeye la duqeyo way waa in waxa weeye gawaaridooda aysan isku gudbin waa inaysan gurmad helin nimanka oo go'o jacad lagu godoomiyo waanta waxa weeye wakaas laamigi gacanta ku haysataan oo dhanba gacanta ku haysaan waa in waxa weeye aysan wax gurmada isku soo gudbin nimanka go'o jacad iyo waxa weeye meel gurmad kale ooga imaaday aysan helin ayaga marka aysan soo dhiibay iyaga aysan soo dhiibay waxa kale ku darayaan oo nimankaas u raacinaya waxa loo soconaataan in leegaga gubsan yahay oo gobanimo dhalasho tahay maxabiisii aad qabateen dagaalkii xilligii laascaanood oo bilowday ee xildhibaanka ninkii ahaan jiray ee waxa weeye halgamaagii ee Puntland ahaan jiray uu ka mid ahaa ee dhowrka ay aad qabateen waxaad ay ula dhaqanteen si aad u xunbaad ula dhaqanteen si waxa weeye sharafta ka dhacsan baad ula dhaqanteen idinkoo haratinaya idinkoo jir dilaya idinkoo waxa weeye ee qoriga dawladda la dhacaya ayaad social media soo dhigteen laakiin waxaad ogsoonaataan in leeniga goobsan yahay maanta dhulbaanta waad u jeedaan harti waad u jeedaan afayankoodii dhanba wuxuu yahay nimanka dhulkoodii bay imaadeen lama soo qabanin lama taaban karo dib looma geysan karo looma dhawaan karo ha u taabanina dharka ka bedela cunto siiyaba leeyd ku taamila qaata ogsoonaada marka in leeniga goobsayo gobnimo ay dhalasho tahay oo mid gaateen idinku in ahayn dad nasab ah oo dhig Soomaaliyeed inaysan ahayn inay nahayn sida ku ogsoonaada sida ku ogsoonaada intaas ayagana ayaan raacinaya inta kale goocada ku dhimana waxa ogsoonaataan hal qabsiye hal dila laga dhigayaa insha Allah ta'ala waqti dhow hore u socdayaan leenaysa si qaatumay stadium umada Soomaaliyeed midnimada jacayl waana gol maanta.